maamulka gobolka Daadmareere ayaa magacaabay guddi ay sheegeen inuu qabanqaabin doono xuska 18 May ee ka dhici doono deegaankaasi. Warbixintani waxa inoo haysaa wariyahayga Sabaad Cali Axmed. iyadoo maalmo kooban oo kaliya ay ka harsan yihiin xuska munaasabadda 18 May oo ah maalinta qarannimada Somaliland loogana dabaaldego guud ahaan bagayga Somaliland ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Daadmareere Cali Cawil Cabdi uu soo magacaabay guddida uu xilsaaray qabanqaabada xuska 18 May inay soo qorsheeyaan qaabka uu gobolkani Daadmareere uga qayb galaya xuska maalinta qarannimada Somaliland waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareere Maxamuud Cali Axmed Juba waxaana hadaladiisii kamid ahaa nahay maamulka gobolka dhamaantiin yarmadayadu waxay ka turjumaysay waa ogtihiin waxa lagu jiraa bishii Mayna waxa la galaa qabanqaabadii iyo sidii aynu si fiican ugu dabaaldegi lahay. dhanka kalena barasaabka gobolka Daadmareere Cali Cawil ayaa isaguna ka waramay qaabka uu kala magacaaban yihiin xubnahani guddida waxaanu yiri wixii walba inta muddada ka hadhay nin waliba isleeyahay meesha maanta waan kaga xilbaxaysan ka talisaan oo inu bisha muxuu ahaa maalinta 18 May haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay insaani ugu ilno insaani ugu ambabaxno dheer guddi ayaanu qaybinay barasaab ku-xigeenka ayaa u gudoomiyaa runtii maayir ku-xigeenka ayaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad noqon lahaa uu maqan yahay laakiin waxaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad noqonaya muxuu ahaa kusimaha maayarka ayaa sii noqonaya hawsha wadaya xogeyaha dowladda hoose isagoo xoghayn buu ahaanayaa xogeyaha gobolku waa kormeerku ahaanaya iyo isku dubaridka gudoomiyaha waxbarashada isduwaha deegaanka isduwaha boosta isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo laba xildhibaan oo golaha deegaanka ah intaasi waa guddiga qabanqaabada waxa intaa sii dheer oo gaarkooda iyaga isu abaabulaya wasaaradda waxbarashada oo maamulayaasha dugsiyada labada maamul mas'uuliyadda koowaad qaadayaan. Sabaad Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Wadweyne.